dawadeel waxaan kala soo hadlayaa agagaarka hotel Hayaad ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee hotelka wadada ka soo baxda kilometer 4, isla markaana aada garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhammaan ganacsiyada halkan u dhowaa ee hotelka dhabarkiisa ahaa waxaa gaaray burbur xoogan iyo khasaare hantiyadeed. Halkan aan taaganahay waxaa ganacsada halkan jooga ay ii sheegeen in mid ka mid ah gawaaridii ay wateen ragga halkan soo weeraray uu halkan ku qarxay, isla markaana kaasi uu sababay burburka xoogan ee soo gaaray goobihii ganacsi ee halkan ka dhowaa, isla markaana dhabarka dambe ee hotel Hayaad ahaa. Halkan aan ku suganahay waa geerish lagu xareeyo baabuurta, waxaa soo gaaray burbur gawaaridii yaalay halkan. Si la mid ah goobtaas iga dambeysa waxaa yaalla meed hilba la soo aruuriyey oo dadkii halkan ku dhintay ah, isla markaana lagu soo xareeyey jawaan, kaasi oo ay dadka ii sheegeen in hilbihii la soo aruuriyey meedkooda uu yahay waxa jawaanka ku jira ay dadka ku dhowan yihiin. Qaar ka mid ah dadkii ganacsada ahaa ee halkan ku sugnaa ee ganacsiyada ku lahaa ayaa waxa ay ka sheekeeyeen burburka soo gaaray iyo baaxadiisa. Waa ujeeda dhibkana gaaray waa ganacsatadii waxaan ahay ku ganacsanaysay kilometer 4, dhibkanana gaaray waxaana nagu dhacay, waa qadar Ilaahay noo qadaray. Insha allahuna dee waa ka kabsan doonaa kolleyba. Waa dhibkan wuxuu naga soo gaaray qarxii hotelkan gadaasheena ka dhacay, hotelka Hayaada la yiraahdaa. Annagana hotelka hoostiisaan deganayn aan ku ganacsanaynay ganacsata, waxaan ahayn isbeer baartiga iibida, wax dhiba maanaan qabin. Insha allah dhibkanana soo gaaray, ilaahay wuxuu qadarana waa ku qanacsanaa insha allah. Waxaan joogo hotelka dhexdiisa, waa dad iska meel aan isaga shaahaynay, waa iska baashaalaynay, dhibaatanama hayn. Isla markaas waa qarxu nagu dhacay, qarxi koowaad dhabarkay ka dhacay. Markaanu meel dadki ma carin meel lagu qabaan tegey, luuqii markaan galay kabacdi waxaa soo galay meesha raggii markaas oo maaragtay hawsha fulinayey. Muddo kabacdi, laba saac kabacdi aanu ka baxay iyadoo qof bixinsan la arag, marka waxaan la arkay dhibaatada meesha ka dhacday iyo waxaas ku dhintay iyo annaga dhibaatadana gaartay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay ha naga kaafiyo, laakiin wixii dhinta waa dhinteen, waxaa daran waxa nool, wixii dhinta way dhinteen. Laakiin waxaa daran oo maanta raba in wax loo qabto waa dadka hantidoodu ku burburtay meeshana ku nool. May waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliya inay dadkan wax u qabato. Waa arkaysaa kolley waxaa la yidhi xaad dhiga waa qabaa la oran jiray, dowladduna waa qabtaa. Waa ujeeddaa wixii inay baabeen baabuurta, inay jajabtay ganacsatada, saacadda inay barakac tahay. waxaan leeyahay haddii rajo laga qabo ganacsatada iyo gaadiidka ragga soo dejiya, haddii rajo laga qabo waa in maaragtay gacan walaalnimo loo fadiyaa. Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa xidig qaranka Soomaaliyeed, aan ku naanaysanahay. Waxaan ka mid ahay ganacsatada garaashka iyo goobaha isbeer baartiska. Khasaaruhu aad ayuu noo saameeyey, wuxuuna ka dhacay inta u dhexayda hotel Hayaad iyo garaashkanaga qaraxa gaariga. Laakiin aad waxaan ugu dhownahay goobta qaraxu ka dhacay. Wallaahi qaraxii aad uu noo saameeyey, laakiin markii dambe khasaarihii dambe oo maaragtay meeshii dagaalkii ka dhacay 24 saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ayaa aad u saameeyey gaalahi ku dhowaa ganacsiga. Walowey aad ugu agdhoweed maaragtay meesha qaraxu ka dhacay. Khasaaruhu waa mid aad baaxadiis u sarreyso. Gaadiidkii meesha yaalay waa baaba'ay. Goobihii ganacsi ee meeshaas ka dhowaana aad ayay iyagana waxyeelo u soo gaartay. Marka waxaan rajaynaa insha allahu ilaahay xaggiisa haddaan laga weyn inay maaragtay laga kabsan doono. Marka khasaaraha inuu aad u badan yahay waad u jeedaan, meesha goobihii iyo garaashadii iyo tukaamadii. Marka kolley dhimasho way dhacday, maaragtay khasaaro naf iyo maalba intaba waa soo gaaray. Haddee waa u jeedaan idinku indhihiina aad ugu jeedaan. Insha allahu waxaan rajaynaynaa in ilaahay xaggiis bedel khayr qaba laga helo. Baaxadda khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay. Inta badan aad waxaa u baaba'ay goobihii isbeer baartiska iyo gaadiidka. Marka khasaaruhu aad ayuu u badan yahay. Lacag adiga ilaa markii qiyaasteeda ilaa adigu 3 milyan 2 milyan camal meelahaas khasaare ayaa meesha uga jeeda khasaaraheed. Marka insha allahu waxaan rajaynaynaa in maaragtay
لاسو گرم دو نهادی تهای دن عدولت دایی هدایت های بدن عمارت تی. وحی شیعان داد کال که گونه عصری این ایلاعیو هددا ایسن ارکین داد کس عدا دولت دسومالیا اسلام ارکانا ویدیای بربر کسو گری با حد ولیگی های وحی نفرین او درن دولت دسومالیا اینه سوگر بسات اسلام ارکانا ای ارکان وحه نفک سوگری داد کال که گونه عصری. کلان کن ولگو قبته مقاله نیروبیا یا وحه و حامد لوگ تعسیدینه یه داد کی وحیل دوی کسوگرته ویرکی کد عیمال مکار هتل حیادی کیا ل مقاله دو مقدسو. کاسو ایداد بدن یکو دینتن کوه کلان یکو داوامین کلان کن یاسید و کل وحه لوگ دواجی نیک تبان یان هیاده دولت ده یه گونه شیعه نی دبوقات لدونان دبک کسو گرای فلکاسی وارین وحه گوب تکاد لی نبادون حالا نی قار کمی داده یاشا یه گونه داد کسو مالیه دو تعسیدی یی داد کی لوگ دلی ورکی هتل حیاد وحن شرکان جرایت مانتا و دارنی های وحی کرد عای مقاله دا مقدسو قاستان هتل ک حیات وحن تعسی و دریا رمان و مدد سومالیت امشاسی کوگریوتی کد هد کد عمتی که هنتی بیشی کوگری بیشی کمال بیشی کمود بیشی ورکنو انتاسو کبدیه های ورکوان لمر مرگنی نا عیل نهای درتی عیل کو حونگهای عمل بدن شرکان جرائن و ایرلو آیا و شر جرائد و سود دک دگی و حال گجرا می دوک و حال گجرا داو بیت و حال گجرا وح الهی حال که دوگی هیو آن افک کشی کرین اول قیاس کرین سید درد دو حنگران حده این تعسی کو اکانو اون تعسی داس آن درنو و آن دهانو آنگو جوگنا دلک کینیا ایا ایران مرت جرکون حنونیا و ایران دمکنینا داد که امت مسلمین تا هو میشاس کدی متی اما کدام معطی اما کمال بیش بسم الله الرحمن الرحیم آنیو مگه عیو حلی داده آدم یوسف حسن و هان کمیده ای جالیه دا نیروی بیش کرنله و هان عبارتی نفل کی میشاس کد عی وحن تعسي تيرانيا لأدري نادتك إسلام كها إماش أسكو حيال لوبي داو عكو غاري دمشاد عكو غارتي هانتي يمال بكوهي واندتك سبحان اوغا تعسييني نادبكا غاري إنو إلهي اوغا بوغا ديو بسم الله الرحمن الرحيم أغيار تهالك فرديدا وضياشي يوحقارتكي کمیده دمانتون ماهن، لکن کمیده بیش کردن لی. هرگان گلبت و اسیمی دین، وحیانه و حس کور سدین، دو تا ده حمر کد عضای و حانون کبدانی. ارکتیدا تو دا ایام که هلا اینا. وحنا حانون سنی، آدی آدی آدوق حانون سنی، وحی کد عای هتل الحیات. وحنا تعسی ادرا اینا. دمان إن الله أنت وحكوسو قارين أنت دمتاي يا أنت دعوة عن طيبة أنت دمتاي إلهي بان غبر يناين وجنة فردوس كوارابيو أنت دعوة عنين إلهي أو بوغرديو دتك إهل كهاي أو وحنقذين يا دتك الصوماليو دمان كحان وصدنا التعسيبان برهنا هذه هذا نقطة سنين وقدم بنتي قدوميها باشا كان الله قيبتا غرب جوكتها ودن ككينيا سعيد حسين محمد سعيد فيتي ayaa isaguna waxa uu ka tacsiiyay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkii hotel Hayat kulankaani ma ahan kulan oo farxadeed waa kulan tiraanyo waa kulan murugo waxaan dhibta la qaybsanayna walaalaheena reer Soomaaliya waan magacooda ku hadlayno beelweynta karanle ama dadku say u yaqaaniin karanlaha waa لمن كسكالي هوتيل كحيات ودباته كده عدي سقالي طبعا كبيش الزديدات لبدا كوني لبعتين لبدي هبين كي جمعة بهو يادي سي أحدنا سبت كنا سوقلي سي هل ساعوا هبين ما هل كاسوا عكوا بابايدة شعب هي الصوماليات عد والباهي أدشين يا متقن هيمل والباهي كسو جيدين من راس عسير يا من راس كابوني و
waxaan tacsi ugu diraynaa dhammaan ummadii Soomaaliyeed qoys qoys iyo qolo qolo iyo tuulo tuulo iyo degmo degmo ee halkaa dhibku ku soo gaaray hoteelka beeshan magaceeda ku tilmaanay ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannaha siiyo intay ku dhimatay dadkii ay ka tageenna beddel khayr qaba allah siiyo intaas kadib waxaa meesha ku baaba'ay dad kale oo dhaawacmay ee jiifa isbitaalada oo iyaguna dad soomaaliyeed ah una badan dadka birumageysada ah ee shacabka ah ee ganacsata leh ee haween leh ee ilmo leh ee dhallinyaro jaamacada soo dhamayso muddo lagu soo dadaalayay rajo badan iyo mustaqbadan mustaqbal badan iyo higsi badanna ay ka lahaayeen waalidiintoodii intaas lagu soo dadaalayna meeshaa naftoodii ku waayay ma maqal hotel xayaad xildhibaana ku dhintay ma maqal hotel xayaad wasiirre ku dhintay ma maqal hotel xayaad dad siyaasiyiin ahoo la magacaabo la sheegay ilaa hadda inkastoo weli baaritaankii iyo mayduugistii iyo mataqaanaahay dhaawacyadii la tacaalidoodii dadka ku mashquulsan yahay waxaan rabaa dadkaas in iyagana ilaahay mataqaana u boogadhayo dhibaatada soo gaartay oo cid walba leh oo dhaawacyadii dhimashada isugu jira waxaan rabnaa oo kale haddii ilaahay ilmo inaan ka tacsiino ama aan ka xunnahay ama aan ka tiiraynaysannahay inaan u sheegno walaalaheenni ganacsatada ahay ee lahay hotel xayaad hotel mataqaana bilicdiisu sarrayso magaalada bilicdeeda ah meel fiican ku yaalla dadku u soo damashaa tagaan jiif fiican iyo cunto fiican iyo lagu nasto galabtuna ay jumco ahayd dadku masiibadaas u dhacaysay ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheena beddel khayr qaba ha siiyo intaa kadib waxaan dareemaynaa gaabis bini aadamka wax kuu sheega ma weysid afkaagana inaad ku had afkaagu ma dhale waa lagu hadlaa laakiin geelaagoo guranu waa kuu dhala laakiin afkaaroo guranu kuuma dhalo waxaan xoogaa mataqaanay dareemaynaa oon si dadban oonan hadda aada farta ugu fiiqayn u dhaleecayhaynaa dadka mas-uuliyadda noo qaaday madaxweyne leh ee ra-iisul wasaare leh ee guddoomiye baarlamaan leh ee guddoomiyaha gobolka banaandir leh ee wasiirka amniga leh ee wasiirka arrimaha gudaha leh ee guddoomiye degmada ee hotel xayaad ku yiilay oo ugu hooseeyo madaxweynuhuna ugu sarreeyo intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka beesha halkaa fadhida karanle walaalaheenna madaxdeenna wasiirada xildhibaanada sanatarada beesha karanle ku matela kuraasta dowladda federaalka ah hawshaan mataqaanahay adinkaa iska lahay inaad hadashaan adinkaa laheed hantidii burburtana inaad raadisiin mataqaana cidday gacanteeda ku maqan tahay loo raadiyaa adinkaan idin xil saarannay hadalka waa in kala hor dhacnay waxaana qaaday mataqa xamaasadaana qaaday ma mudnayn annagoo inaan hadalno annagoo qurbaha ka soo hadlayna adinkoo dalka joogo mataqaan hadli kara ee teetalna haysta na aada aamusan tihiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabangabeeyo ilaahay intii dhimataa u naxariisto intii mataqaanahay ku hanti beeshana beddel khayr qaba allah siiyo ummadda soomaaliyeedna waa dhiban tahay dhibta soomaaliya allah ka bixiyo